ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qire iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha aadan cabdulla cismaan aadan cadde magaalada muqdisho iyagoona ku sii jeeda dalka maraykanka safarka ra'iisul wasaaraha qire ee dalka maraykanka ayaa waxaa ku weheliyo xubna ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ra'iisul wasaaraha soomaaliya iyo wafdiga la socda ayaa magaalada washington ee dalka maraykanka waxay kaga qaybgeli doonaan shirka sannadlaha ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda IMF iyo bangiga adduunka shirkaas ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo dhowro ay ka mid tahay idincafinta soomaaliya waxaana ka soo qaybgalaya madax heer caalami oo ka socota dalalka yurub iyo marti sharaf kale oo heer caalami oo lagu casuumay shirkaasi sidoo kale ra'iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka sannadlaha ah ee lagu wado in bishan gudaheeda uu ka dhaco magaalada washington ee dalka maraykanka samir cabdirasaaq umar wararka telefishinka sab t v magaalada caasimada muqdisho